habay wanaagsan saaxiibayaal halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan mujada FM 89 magaartiis oo ku geedaaman Jowhar iyo Nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad si toos ah uga maqleysaan saaxiibayaal wa habeen qamis ay sii hooyeenayso jumca ayaa soo galeysa taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa kooda bisha tobanaad sanada 2020 qodobada barnaamijkan idinku gooyayna waxaa ka mid noqonaya cutub ciidan oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka warbixiyay shaqo dhacday garoonka diyaaradaha ee Aden Cade gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waaxda xaafada Kaabagooda ee gobolka Banaadir barnaamijkan idinku gooyayna hooyo Soomaaliyeed oo dalbatay in laga caabiyo cunu ka xanuunsanaya muddo ku dhow 2 sano wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku soo bandhigtay manhajka waxbarashada qaranka mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo dhagax dhigay isbitaal laga dhisayo gudaha magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kormeeray dib u dayactir lagu sameeyay wadada Jasiira qodobadaas waxa nagu soo kordhay dhageysan doontaan saaxiibayaal daacad iyo barnaamijka soo saaray aniga Cumar Guuxa ayaa halkan idin kaga soo jeedinaya dhanka farsamada inta barnaamijka uu hawada ku jiro dhanba dhan u rogaya Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare inta si oo dhan aan ka hormarinno wararka caalamka iyo Cabdi Aziz Haykal Maal sanad Cumar Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ku soo bandhigaysay manhajka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa lagu casuumay qobo iyo la talayaal ka socday. Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxaa lagu dooray heerka kala duwan ee uu soo maray heerka la rabo inuu gaaro. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii 9aad ee sanadkan daafuray manhajka dugsiga sare ee dalka, taasoo Wasaaradda Waxbarashada ay soo dhameystirtay dhammaan kuwa dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan lagu xoojinayay amniga ku qabtay gudaha degmadaasi. Qaar ka mid ah bulshada rayidka maamulada xaafadaha iyo kan degmada ayaa si wadajir ah u sheegay inay muhiim u tahay la shaqeynta hay'adaha amniga si laga hortago falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca. Cutub ciidan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo maanta tababar lagu soo xiray xerada Tuksum ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ayaa ciidamada halkaas ku soo jeediyay gabayo iyo hadallo dhiirigelin ah. Talyaha ciidanka dhulka Jarnaal Cabaas Aamin Cali ayaa dardaaran u jeediyay saraakiisha saraakiil xigeenada ee ciidanka tababarka la soo xiray. Si hayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ciidamada ku bogaadiyay howlaha ay u qaban doonaan shacabka inay noqdaan kuwa hoggaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay waaxda xaafada Kaawgade ee degmada Gadharkiile. Ugu horreyn gudoomiyaha degmada Gadharkiile ayaa ka warmay muhiimadda ay wax xadan u leedahay degmada. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii lagu shaqeyn lahaa bulshada ku dhaqan gobolka. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idin ku celin barnaamijka caawiya Soomaaliya. Wariye Cumar Guux. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Cutub ciidan ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa loogu soo xiray tababar, kuwaas oo in muddo ah tababar ku qaadanayay xerada Turkisoom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil xigeenno iyo ciidan ka tirsan amaba ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababarkan loo soo xiray. Waa cutub ciidan oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo maanta tababar loogu soo xiray xerada Turkisoom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa halkaasii ka soo jeediyay gabayo iyo hadallo dhiirigelin ah. Haddaanu nahay ardayda kulliyadda ciidanka, hadafkeena ugu weyn waa in aynu noqonno kuwa u qalma kalsoonida dadkeena, iyadoo aan laga weecan mabaadiida waddanka, sharafta, waajibaadka iyo daacadnimada. Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujinno xafladda andhaarta inaan nafteena u uri doono waddanka si farxad leh haddii loo baahdo. Macluumaadkana lagu baraya kulliyaddan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu noo noqon doonaa hagaha inta aan ku guda jirno waajibaadkan. Taariikhdeenna weyn iyo qarankeenna xoogga leh, ninna madax salaaxiyo kama yeela seetada
سسبد مقايب سرت وحاني رادا سابان بيا علين سومالي باناي إنك سون سبولاي هدنا وان سريكتا سعبد ما هرسدو صاحب نماناي عدو جيغا لمسيمو سومالي باناي سعدال كيغو وامل سيد ايدو وادعر سودنت ايدو وعاد سيفت ايدو وعذر نين نفتنا قيد كيغا سورن سومالي باناي تليها عيدان كدولك حوق دالك سوماليات جنرال عباس امين علي ايا دردارن اجيه دي سراكيشة سراكي الحيقين ندا يعيد مدى توبرك اللوغو سوحري هالكاسي قودحان وحنكو قبابين ايا سراكيشة سراكي الحيقينك ان اي لصو بحان اي لصو بحان دادال فربضان ويو مستقبل كي بريتو ومستقبل كي إذكا حوكا دلكا صوماليات إن أديار قروذان دارتا حدا أدارتنا سيدا أيتا هاي إلو فليو هاي لا من مرنا وحاتكو دارتاي إن الدفاع إيسو أدو أذيك إيسو دلكا دلكا يدين تالا دار كوين ملها وليد القبرسة قفكي كل إحدى داري القبرسة دار تاسي وحذي الرجالي يقول في رمضان وحذي الرجالي إنا سفع المحبرتان دادال إيو وحان إذن كغاقتك يا في الفرحوني يوم بسكع فران وما سنتي السلام عليكم سيهايا وزيركا قاشان لقى حكومة فضر على كسوماليا حسن علي محمد أمر دنبي أيا عيدا مدى كبوغا دي إن هولها بلشدا أي أقابانا يان أي نقضان كو أي آدوه بيان إن الديذكي نآد سفعان وبحسان سيهدو دنبا أد نفتي إن إيو عسكرت أد لجو كان وبد بأسان حقيق دي مالا سوكو بكر dowladda saaxiibada nahay ee turki ee dadalka ay bixinayaan waxaan rabaa in aan hambalyeeyo madaxweynahooda Recep Tayyip Erdogan iyo saaxiibkeygii Hulay Sakar oo ah wasiirka difaac iyo Charles Goller oo runtii iyo dhamaan شعب كرير تركي سيدو وناكسن اينو هاويان لنعيب بدن انك هاويان لكن انك كوزارة دقاشن لك وحينو تهي اني دبنو قدسان ايذنك رنتي وحادي ادو ومهم سان حاند اللينا وما سنتين ما سوكو بكرنا حقيقي ميشان وميش ما انت ايدن كان كسو صارنا ان شاء الله الهي واحدن كغبرينا انو بدل الخير قبل اذن سيو اذن اما انسد سيدو وكلا حان ربعين او محد اليوم مدحوين اينا مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو وأحتل إذا ماذا قلت إذا ماذا قلب السيد ورنتي كقون إذا ماذا قلب السيد ودبو الاسم تاسو أستان وطاهي مدد هذا وجوغو اسبدلك حوق له قدهان إذا قلب السيد وغاري غارهان إذن كحوك دل سومالي حانلين اي مدحوين وما سنتاي فرحدوين اي نوتاي حقيق دي كوزارة دقاشن ديك ايو تالس كيدا ان اي قولان اي غارهان سيدو كالي ان او محادي ليو تليا إذن كحوك دل سوماليات صاحب كينا
iyo saraakiishii iyo taliyaashii soo maray oo runtii ka soo shaqeeyey inuu ciidanka meeshan soo gaaro. Waa mahadsantihiin, waana aaminsannahay inay idinku go'an tahay inaad ciidankan ku soo celisaan sharaftii karaamadii uu lahaan jiray markaan dowladdeen noo shaqaynaysa. Waxaan rajaynaa ifiilada iyo muuqaalka hadda jiro inaan si dhow u noqono libaaxyadii Afrika insha allahu tacaala. Waad ogtihiin dalkeenna dhibaatada haysata, shacabkeen dhibaatada haysta, waxayna ugu baahan yihiin badbaadintooda iyo inaan ka qaadna dhibaatada haysato ugu imaada dibadda iyo midda gudaha. Waxaan rajaynaa waqti dhow inaan lagu soo xadgudbin doonin, xadgudub ugu imaada ama dibadda ama gudaha insha allahu tacaala. ilaahay idinkiisa wiilasha iyo gabdhaha loogu fadhiin waa idinka, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidankooda, inay noo duceeyaan. Garab istaagooda way dhiirigelinay, dhiirigelin weyn ayay u tahay. Hadda ciidankan aan garab istaan insha allahu tacaala, dalkeenna waxay u horseedi doonaan nabad, barwaaqo iyo bashbash insha allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maamooyinkii iyo aabayaasha oo wiilashooda u bixiyey inay ciidan ka mid noqdaan. Idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa maalin ugu weyn, marka dhaartaa dhaarteen ilaaliya insha allahu tacaala. ilaahay idinku ammaansado. waxaan idin rajaynayaa guul. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey shaqada ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdicaziis ee kale ayaa warbixintan eegaya. Taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cusmaan, Jarnaal Dhexe Cabdifataax Cali Mire, ayaa faahfaahiyey tallaabadii laga qaaday askari ka tirsan saldhigga oo qaab sharci dara ah lagula dhaqmay gudaha garoonka. Xuseen Cabdullaahi Xoosh oo ruuxa dhibta loo geystay ayaa ka hadlay. Waxaan halkan aan u soo fadhiistay inaan wax yar ka tarxan bixiyo shaqaaqadii ka dhacday maalinkii talaadada ee taariikhdan ahayd 29-ka bisha garoonka Aadan Cadde. Sidaad u aragteen saxaafadda, anigoo askar aan igaraacayaan booliiska ah qaybta airborka, arrintaasoo ka soo bilaabatay yar hore u shaqeynaya meesha ku jiray oo yay isgafeen booliiska sidaan hore inkuugu sheegay. arrintiina markii dambe oo qaladaadka ee meesha ka dhaceenna booliiska ayaa baaritaan dheer sameeyey arrinta meesha ka dhacdana. waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo iyadoo sida qodobada u yihiin sida u dhaceenna bulshada la wadaago, maadaama wixii ku aragteen iyadoo aad loo buunbuuniyo siyaabo badanna loo isticmaalay halkaana ma jiraan. arrinta waxay ahayd qalad markii sidiisa guud dhan aan aniga aan dib u baaray shaqsi ahaanteeda, oo ahaa shaqsi qalad anaga dib noogu soo laabtay iska warhayn ana shaqaalaha anaga dhexdiisa ahayd. waxaan halkan aan raaligelin guud ka siinayaa booliiska guud ee Soomaaliyeed, booliiska guud ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska airborka booliiska uu hogaaminaya Taliye Cabdifataax Bashiir, oo arrintan si sharaf leh iyo karaamo leh baaritaan guud oo professional ah u galay, arrintaasna si wanaagsan ku soo xalliyey. saacaddan laga bilaabo cid bili aadan oo aniga aan gafkii meesha wixii ka dhacay mas-uuliyadda guudna aniga Xuseen ayaa qaatay. waxaan halkan aan raaligelin kalad mar labaad uga dirayaa booliiska iyo ciidamada qalabka sida gaar ahaan booliiska iyo taliska booliiska airborka Aadan Cadde. Jarnaal Cabdifataax Cali Mire, taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay in askarka booskooda lagu tagay ciidamaduna ay damceen inay xireen shaqsigaasi. Xuseen oo ah muwaadin Soomaaliyeed balse ciidamada si xirfadeysan ay u qaabileen, taasoo keentay in la weyneeyo kiiska, isagoo sheegay in askartaasi marayaan mushaar dhimis iyo waxyaabo kale.
kiis ka dhacay taariikhdu markay 29kii bisha 9aad garoonka cadde Muqdisho kiiskaas oo ahaa askar booliis oo ka shaqeysay garoonka iyo dhexmaray Xuseen Xoosh oo baraha bulshada lagu faafiyay si uusan hayn loogu dhigay waxaan galnay Baaris si aan u soo saarno sida uu kiisku yahay Baaris dheer kadib waxaan hoos adaatay oo noo soo baxday walaalkeen Xuseen Xoosh annaga sharafkiisa iyo dhalinyarnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisa way ixtiraamayna kiiska asagoo inuu ka bilowday askartana ugu tagay goobta ay ka shaqeynayeen aysan jirin laaluush la weydiistay sidoo hadaba in qiray uusan qofka u hiilinayeena oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda company-ga airport-ka jooga ila Fafori shaqaale ka tirsan qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa waxaan kaloo rabnaa runtii de inaan xusno oo aanan saareynin maxaa la yiraahdaa aan qarinayn askarta booliska ah xadgudubkii iyo gacan qaadkii lagu sameeyay iyagoo booskooda shaqo jooga sida ay u dhaqmeen markii qof la xirayo ay booliska xirayaan waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yiraahdaa hab dhaqan wanaagsan askarta markii goobtooda loogu tagay askari uu la diriray Xuseen waxay ku fakareen ama ay damceen inay Xuseen xiraan keenaan nasaliga si wax loogu weydiiyo wixii dhacay laakiin nasiib darro askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen sidaas aan ayaa dad oo wax ma garataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay loona deyn mahayo askartu markasta iyadoo ay u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegyihii shacabka qaladkii ay galeen ayaga laftirkooda loo deyn mahayo waa laga jaaseynayaa tariska ciidanka booliska wuxuu go'aamiyay inay mar hayaan oo ah ganaax xarig bedel iyo aan iyo mushaahidimisba way mar hayaan inay si aan xirfadaysnayn ay ugu falgaleen markii ay qaban hayeen laakiin tan kale muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay walaalkeen Xuseen oo si dhalinyaranimo ay u qaaday cadiifad ayaa geystay askarta ugu tagay basashinkoodii shaqo la diriray buuq sameeyay waxaana haboonayn aysan mudnayna ka sheegay warbaahinta qaybaha kala duwan wuxuu ku qancay runtii asagoo maskax iyo jirba ka fiyow markii baaristii la sameeyay kadib wuxuu ku qancay sida ay wax yihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay sidoo kale waxaan sameeynay askartii hadda wali way xiran yihiin waxayna mari doonaan talaabo waafaqsan sharciga laakiin waxa meesha ka dhacay waa waxde mas'uuliyadeeda uu lahaa Xuseen dhalinyaranimana dabcan u geysay laakiin anaga ka cabir qaadimayna kana ficil celinmayna dadkii Soomaaliyeed aan u adeegaynay inaan wixii ay noo geystaan inaan ka ficil celino oo xumaan ugu bedelno waxaan ugu bedelaynaa waano walaalnimo wax sheeg oo aqli celin wax badan baan ugu bedelaynaa oo ah wanaag sida u garwaaqsado una qaata waxa saxda ah ee dowladnimadu ay tilmaamayso sidoo kale kiiskan waxaan la wadaagnay xeer ilaalinta iyo garsoorka oo ay naga dhexeeyaan wada shaqeyn sharciga u tilmaamay ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto markasta ciidanka booliska Soomaaliyeed ama fadhigan ku qornaada ama fadhi kale ku qornaade wuxuu u adeegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo de shacabka la noolo dalka joogta wuxuuna ugu qidmaynayaa si waafaqsan sharciga marka in qalad aan la baaris la gelin in la baabuuniyo sax ma aha Cabdicasiis Haykal Raadiyaha iyo Televisity magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Haykal qaybii dhex barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa soo soo garanaysa xubayaal meel ka soo joogtaana habeen wanaagsan ayaa wadana ka leenahay 89 magaca Ardis Jowhar iyo nabaaxigeeda ayaad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ctfmsomali.com na waad naga dhageysanaysaa saaxibayaal markan aan dibadda kugu celiyo wararka caalamka السند عمر
وزارد وحبرشاد حكومة فدرالك الصومالية أيام مقدشو قواته كلنا أي كسوة بندقيسي من هجك قرنك الصومالية كلن كايالوغو عسو مقبو إيو لطليا الكسعدي وزارد وحبرشاد أيام وحالوغو دوري هيرك كالدوان إيو صومري هيرك الرو إنو قارو بدحوينها دولك محمد عبدالله فرماجو أيام بشي سيقالات إيه سنة كان دافري من هجك دكسيد سري دالك تاسو وزارد وحبرشاد أي صودة مسترتيد دمان كوة دكسيغو هو سيد حي سري maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan lagu xoojinay amniga ku qabtay gudaha degmadaasi qaar kamid ah bulshada rayidka maamulada xaafadaha ee kan degmada ayaa si wada jir ah u sheegay in ay muhiim u tahay la shaqeynta hay'adaha amniga si laga hortago falalka amni darro ee marar qaar kood ka dhaca cutub ciidan oo kamid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo maanta tabar lagu soo xiray xirada Tuxum ee magaalada Muqdisho qaar kamid ayaa ciidamada halkaas ku soo jeediyay gabayo iyo hadlo dhiirigelin ah talyaha ciidanka dhulka jarnaal Abbas Amin Cali ayaa dardaaran u jeediyay saraakiisha saraakiil xigeenada ee ciidanka tababarka la soo xiray si hayaa wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed amar dambe ayaa ciidamada ku bogaadiyay howlaha ay u qaban doonaan shacabka inay noqdaan kuwa hoggaagsan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay waaxda xaafada Kaawgade ee degmada Gadhirkiile ugu horeen gudoomiyaha degmada Gadhirkiile ayaa ka warmay muhiimada ay wax haadan u leedahay degmada duqan Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii lagu shaqeyn lahaa bulshada ku dhaqan gobolka wararka caalamka waa naga intaas aan dib inuu ku xil barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyay Cumar Guux aad baad u maasan tahay Haykal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho waxa uu dhagax dhigay waaxda xaafada Kaawgade ee gobolka Banaadir daacada iyo 40 soo koobaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay waaxda Kaawgade ee degmada Dharkeenley. Ugu horeen gudoomiyaha degmada Dharkeenley ayaa ka warramay muhiimadda waaxda ay u leedahay degmada. Runtii mudan gudoomiye waxa maanta aad ugu faraxsanahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhawaan aad magacaawday waxay ka mid tahay waaxaha ugu waaweyn ee degmada Dharkeenley hore 4 waax ay u lahayd laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay oo waax soo koreyso oo dhismeeso oo goofna leh degaan leh ah waxaan ku faraxsanahay in xaruntaan ay yeelato sidoo kale maadaama meeshaan bulsho badan ay degan tahay waxaa la diyaariyay oo anigu mahadcelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir in xarun MCA jeedana la dhigayo agaasimii caafimaadka noo joogo aan rajaynayno inay idana noqoto mid ka mid ah baahiyaha bulshadaan haystay inay daboosho haddii la yiraado duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii loogu shaqeyn lahaa bulshada ku dhaqan gobolkani xaruntii MCA ka oo runtii shacab aad danyar u ah oo haween iyo carruur u badan ay ku nool yihiin waxay aad ugu baahnaan lahaayeen waa inay helaan daryeel caafimaad si taa loo xaqiijiyo ayaa MCH kiina ay bulshada waaxdu ay keenaan iyagoo mataqaana ku sharfay maamulka gobolka Banaadir kan Dharkeenley iyo midka waaxdan loo magacaabay runtii arintan waxa way waa talaabo hore loogu marinayo bulshada gobolka Banaadir gaar ahaan reer Dharkeenley waxa kale oo looga fadhiyaa waaxdan inay keenaan goobaha haray ee danta guud oo ka mid tahay goobaha waxbarashada ay ka mid tahay saldhiggi booliska oo aan filayo haddaba inuu diyaarsan yahay laakiin markale aan dhagax dhigi doono haddaba annaga marka mas'uuliyadna saarna waxay tahay meeshii bulsho badan ay soo degto inaan service ahelaan adeegyadii bulshada inay helaan sidaasaan ula daba joognaa haddii rabeedmo goob kasta oo bulshada ay soo degaan oo cusub waxyaabaha bulshada aasaasiga ah baahidooda ayaan mataqaana la soo daba kacayna maxamuud daacad raadiya iyo telefishinka city muqdisho aad baad u maasantahay daacad isla wararka gobolka gaar ahaan gudoomiyaha gobolka inta aynu ka bixin maanta waxa uu kormeer ku tagay isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan
مامولك قبلك يحلب أن دولة فدرالك الصومالية كترسن وضد جزيرة أو إن مدة أهبة دبودة احتر أم بنظيفين وكسعودي قدوميها قبلك يمسوليين تيهالكاسي تغي عيا سيابوين كالدوبان أو غور بحية كرميركا إياغونا الشيغي إن وضد سينقون دون توميد كدورسون قشن كاللغسو أروريو قيبو كميدا قده مغالدة عاسمات دايا مغدشو إيادونا هوري قشنو كالدوبان لوغشو بجري إن شاء الله أنا حبلاً قادر أنك مامولهان إن كده ده إنه سدي هل كان إيسان مركل عدب أقول نقلهن عشان قب يعني هرجينا إن شاء الله إن كفى إيسان نقوله هل كان ما أنت إتالو ماشي محلو مرجريد وتخصي لا قشن كجرتو عرور يقع أنت إلا جزيرة لا جارة ما أنت أنا محاوية بدا وحاول نعود إذا كسوق هذا سرنتو حنقوم هذا لنا رد وقدومي يقول رأي وكل رضي إن قشنا تطلع لقي استعجيم عشان إن لقوش شبوان هيرجع شيء رقدوم هرتاد بنك هذا هذا لنا هنا قشنا روحي سما عشان لقي قاعدة ملك اللي جينا سلوا قف إذا استاجروا مرك إن هالأبور كنا أتقدر ستين وشعب كان قبل كبنادر أتقعد وسين قشنا كاس سيد لوا قف إذا سلنا هاي ومعرك تاي دونك مرك اللي جو سياوة كلو بدنا لوا قف إذا استا وحندونينا إن الملك استا أو قبل كبنادرة سيدار يكسي في عن أنواع كيسينه هل ما لن وحول بلغ ما قبل كرو سترتيبة أيان أضرب سعرنا إلى أن كحق يجنو هذا في مدة سومالي ولا لها سوماليات دل كان أيق إسكالة وحن كربنا إن دل كودي هي يجنو وظالم كأن كعلنو وأن بلعو يرنو أو أي حرقو دار أو أي شغلان وماشي أن هيكسر إنه وانوس عنا إنه جرب نقصية وإنا نسكو قبل أن دنت هذا نسو هي دنت إذا مدي سيسين إنه إنا نسكو قبل بس يعني نسكو جرب استأجنو اسمها هرو مركا شغ أبوركا تعلنتا عفماتكا هي دبوريسكا دلكا وقدوميها قبل كبنادر hooyo in muddo ahba uu ka xanuunsanaa wiil ayaa dalbatay in laga taageero maadaama ay shaacisay in cudurkan haya uu yahay mid dalka dibadiisa loo qaado uu u baahan yahay hase yeeshee san haysanin wax ay ku qaado noloshiisa saaxiibow dibanyaa caanihiisa maanta caanihiisa iga go'o awood uma hayo waa 10 jir aan maanta u muuqan waxaana haleelay cudur rabaani ah oo aan la garan isagoo dhalan muddo 8 bilood ah ayuu cudurkani ku bilowday 8 bilood soo dhalan oo ku soo bilaabay hadana waa 10 jir waxa ka ikaada laga bixinayo gaas ma qabsi karo wadin aan hor ugu karo dhalan aan urti maahan mar walba waa maamada dhashay har iyo habeen ayay u taagan tahay ma jirto cid u shaqeysa ama meel ku oo aan ka ahayn allihii u untay aanu ilaahay og yahay haddana galaas bidiin qabsan karo waa toban jir mana fariisanay saxarada waa laga qaadaa gaari masaari kar gaari awood aan ku gato ma haysto aanu isan galo ay gaari uma gadi karo marka walaalahay inay ugu caawiyaan u baahan tabii dibadda ay joogo inay caawiyaan waa adduun qofkii isku caawiyo ay aakhira isku caawiyaan goobo caafimaad oo la geeyay ma jirto sababo la xiriira daruufo dhanka lacagaha ah hal xarun oo caafimaad ah oo ay geeyeen ayaa laga soo siiyay wax aan ka badneen goojo iyo bumato isbitaal aad u dhan ku geeyeen ma hayno isbitaalka waxaan geeyeen dhakhtar goojooyin ay soo siiyeen adeer ma geeyeen muslimiinta inay wulid u dhashay ila oo dhiga ka daalnaa goojooyin ay soo siiyeen wax kale ay soo siiyeen ma laha intaasna ajar ay ka salaad Allah haystay yaa maareeya nolol maalmeedka guriga maadaama ay la xanuunsanayso qayb ka mid ah jirkeeda oo ah wiilkan ay dhashay markii horese maxaa ay ku maareen jirtay asiga uu dhiban yahay dhibnaama ilaahay horta waa dhiban yahay ma fahanta noloshiisa saaxiibow dhiban yahay caanihiisa maanta caanihiisa iga go'o awood uma hayo xafaay maanta iga go'odna ka badaran anaga sisin ina nacloosi waxaasan wareejisnay maantana ma shaqaysi kara sisin deena nacloosi ba lacag ay rabaan isu qabto hadda noloshooda ma haynin aabaha dhalay wiilkan xanuunsan
iyo caruurta kalaba ma ahan mid shaqeeya waa mid da keentay in ay walaalaheeda Soomaaliyeed codsigan u dirto si ay u hesho daabo iyo waxa ay ku maareeyso nolosha caruurta kale ee ka yar xanuunsanahan nolosha dhibaato ugu jira guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta wax tarta hooyadaasi la xanuunsanaysa wiilkaasi in ay la xiriirto lambarka shaashada idinkaga muuqda. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta Muqdisho waxay ku soo bandhigtay manhajka waxbarashada qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay daacadda ayaa warbixinta soo koobaya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ku soo bandhigaysay manhajka qaranka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu casuumay khubaro iyo lateryaal ka socda wasaaradda waxbarashada, waxaana looga dooday heerarka kala duwan ee uu soo maray iyo halka la rabo inay gaaraan. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda iyo marti sharafta halka ka soo qayb gasay ayaa ka hadashay kulanka. Waxaa la yiraahdo jaranjarada waxbarashada ayaa la mideeyey. Jaranjarada macnaha dugsiga hoose meeqa sano, dugsiga dhexe meeqa sano, dugsiga sare meeqa sano. Marka waxaa la isweydiin karaa dadka gaarahaan yareen wax dhihi karaan maxaa waxaas laga mideeyey, maxay u noqonaysa howlqabad. Waxaa laga mideeyey Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo midowday, waqooyi iyo koonfur, oo qolana ay ka timid Ingiriis, qolana ay ka timid Talyaani, oo qolo kasta ay wadato barnaamij iyo sanad gaara iyo luqad gaara iyo muxuu ahaa jaranjaro waxbarasho gaara oo kala duwan. Waxaa ogtihiin burburka markuu dhacay manaahid aan muqararo iyo buugaag kala duwan in waddanka laga dhigay. Marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa waxaa ogtihiin buugaagta waxaa loogu talagalay qaarna waxaa loogu talagalay dugsiyada cilmiga, qaybta cilmiga, qaybna waxaa loogu talagalay qaybta adabka ama artiska. Waxaa dhacday marka dugsiyadeena waxay soo qaateen labadiiba, qaybtii adabka loogu talagalay ama tusaale ahaan haddii luqado kaleeto carabiga ama maxay ahayto qaybta tarbiyada iyo wixii la midka ah oo loogu talagalay adabka ayaa waxaa loo dhigay dad oo loogu talagalay inay ka soo baxaan cilmiga. Runtii waxaan ka mid ahaa dadka su-aalaha weydiiyey. Su-aashayduna waxay ahayd qofku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay inuu maadaama adduunyadu waa furin, furintana ma dagaalami karo qof aan aqoon waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu haysto, waxa uu aaminsan yahay oo ah diintiisa iyo waxa uu haysto oo ah waddankiisa. Runtii annagu si gaara waxaan aad ugu danaynaynay in ku dhowaad soddon sano kadib la soo saaro manhajka qaranka oo ay heli karaan dhallinyaradii iyo jiilka cusub ee soo korayaahi waxbarasho midaysan. Waxaa loo baahanyahay manhajka oo cusub yahay in la sameeyo, in dadkii loogu tababaro, ku tababaridda dad badanaa mudan, macalimiintii, maamulayaashii, taya dhowrkii dadkii kormeerka ahaa, maxay kormeerayaan berrito, in kormeerka ay lagu tababaro, kadib guddoonnadii oo maaragtay waxbarashada hadduu noqon lahaa kii gobolka iyo hadduu noqon lahaa guddoonka waxbarashada degmada, dadkaasoo dhan in lagu tababaro si ay u ogaadaan waxa laga sugayo macalinka manhajka dhigaayo. Intaas marka maxaa sii daba socdo? Intaasoo dhan marka waxaa daba socoto qiimeyn joogta ah. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii 9-aad ee sanadkan daafuray manhajka dugsiyada sare ee dalka, taas oo wasaaradda waxbarashada ay soo dhameystirtay dhammaan kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Daacad. Galmudug, haddii aynu eegnana mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa dhagax dhigay isbitaal markaasi dib u dhis lagu sameynayo ee ku yaalla gudaha magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. waxaa warbixintan soo koobaya Cabdicasiis Haykal. aad baad u mahadsantahay Haykal. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. dhagax dhiga kadib
ayaa waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dhagax dhiga goob joog u ahaa. Waa qayb complex oo isku xiran leh meel la seexdo, waxay leedahay laboratory-ga, waxay leedahay meeshii waiting-ka, marka waa qayb sida aan ugu talagalnay noqon doonto in capacity-ga isbitaalkan uu yeelan doono mustaqbalka kor loogu sii qaado. Hadduu shala qaadi jiray 20 qofood inuu qaadi karo inta ay in ka badan. Waa la socotaa wadci waddanka hadduu ku jira waxaa jira coronavirus. Waddankeennuna dabcan uma diyaarsana, laakiin wixii ka dambeeyey intuu u yimid cudurkaasba waxaa dhacayay in laga shaqaynayo mashaariicda lagu kobcinayo dhinaca caafimaadka. Kana wuxuu ka mid yahay qaybtaas. Mashruucan waxaa fangareynaya dowladda Jarmalka, NRC-na waxay tahay hay-addii la soo marsiiyey. Meelo badan oo galmudugan uu ka dhici doona, keliya ma ahan gaalkacyo. Xaruntii hooyooyinka in maanta oo si heer saraa loo dhisaayo aan goobjoog u nahay, dhagax dhiggeedina aan joogno, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda. Annakana ka baarlamaan ahaan guddiga arrimaha bulshada wadashaqaynta waxay naga dhexaysaa wasaaradda caafimaadka, dabagelkeeda iyo ilaalinteeda. Wixii meeshaas ka qaldama waa sii daba joogaynaa, markhaatina waa ka noqonaynaa insha allah. Mashruucaanna waa bogaadinaynaa, waana ka mahadcelinaynaa. Horta aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo isbitaalkan oo qaybta maxaa la dhahaa hooyada iyo dhallaanka loogu soo diray isbitaal maxaa isbitaalka Gaalkacyo. Aad aan ugu faraxsanahay sababtoo ah isbitaal weyn oo riveral ah oo dadka loo soo celiyo. Marka isbitaalkan runtii ballaarinna waa u baahnaa, dayactirna waa u baahnaa, dib u cusboonaysiinna waa u baahnaa. Markii hore hay-ad yar oo local ah ayaa dhistay, capacity-gii iyo tabartii ahaysayna ku dhiseen. Laakiin hadda in si casri ah loo dhisaayo oo hay-ado caalami ah ay soo galeen, GFFO iyo NRC inay soo galeen, runtii waa wax weyn oo bulshadan qayb weyn u ciyaareysa. Yani adeegyada ay u baahnaayeen qayb ka mid a ka dabooleysa. Marka runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Farxad weyn noo taha maanta inaan markhaati ka nahay oo joogno dib u dayactirka iyo dhismaha qaybta lagu soo kordhinayo isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha iyo garab istaagga dowladda galmudug ay bixinayso, ay ku soo dhaweynayso hay-adaha la shaqeeya. Runtii maanta farxad weyn noo taha inaan halkan joogno. Waxaan dareemaynaa baahida loo qabay in qaybtan la dayactiro isbitaalka Gaalkacyo oo dib loo dhiso. Markii horeeta ahayd qayb aad u yar oo cariiri badan uu ka jiray dhanka dhalmada iyo dhanka jiifka intaba, maanta aan arkayno in aad loo ballaariyey oo ilaa 12 qol iyo mas'uuliyihoodii. Iyo runtii waxaan leenahay aaday farxad weyn noogu tahay. Sidoo kaleeto mashruucan laftigiisa uu qayb ka yahay dhismayaasha xarumaha caafimaadka ee Dagaari iyo Saddex Xiglo iyo Bandiirle ayadana oo dhismo lagu sii kordhin doono. Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan meel muhiim oo adeegii bulshada ah aan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkan haweenka ama dumarka ama dhalmada haweenka, oo ay ka mid yihiin hay-adda caawimada Jarmalka iyo hay-adda NRC. inaan ugu mahadceliyo kaalmada joogtada ah oo ay dadka Soomaaliyeed siinayaan. Maamulka Galmudug ayaa wada dib u dayactirka qaybo fara badan oo ka mid ah xarumihii hore oo ka muuqdaan dhibaatooyin kala duwan. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Qaybii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal, inta aynu soo gabagabeyn mar kale. Cabdicasiis. Mahadsanad Cumar. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ku soo bandhigaysay manhajka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa lagu casuumay muqobo iyo la talayaal ka socday Wasaaradda Waxbarashada, ayaa waxaa lagu dooray heerka kala duwan ee uu soo maray iyo heerka la rabo inuu gaaro. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii 9-aad ee sanadkan daafuray manhajka dugsiyada sare ee dalka, taasoo oo Wasaaradda Waxbarashada ay soo dhammaystirtay dhammaan kuwa dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan lagu xoojinayay amniga ku qabtay gudaha degmadaasi. Qaar ka mid ah bulshada rayidka, maamulada xaafadaha iyo kan degmada ayaa si wadajir ah u sheegay inay muhiim u tahay la shaqaynta hay-adaha amniga si looga hortago falalka amni dare ee mararka qaarkood ka dhaca. Cutub ciidan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo maanta tababar lagu soo xiray xerada Tuksum ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ayaa ciidamada halkaas ku soo jeediyay gabayo iyo hadallo dhiirigelin ah.
تليا عيدن كارولكا جرنال عباس أمين علي أيا دردارن أجيدي سراكيش سراكيل حيغي ندا عيدن كتابر كالأسو حيري سيهايا وزير كغاشانديق حكومة دا صوماليا حسن علي محمد أمر دنبي أيا عيدمو دا كوبو غادي هولها يوقبن دونان هولها يوقبن دونان شعبك إني نقدان كوه هغاق سن قدوميها قول كبنادير عمر محمود عمر فينيش أيا دقاح ديقو وحدا حافظة كاو قدي إيه ديقما دا كدر كيلي وغورين قدوميها ديقما دا كدر كيلي أيا كورمي مهيمة دا أي واح حادان أولي دهي ديقما دا دوق مقدشة عمر فينيش أيا الشيقي مامروكا قول كبنادير وديار ويهي سيدي لغوشة قيل لها بلوشيدة كوداقان قول كا وراركا عالم كوانيقا انتس آن ديب اندوكو علي برامش كعاوية صوماليا وريو عمر قوح aad baad u mahadsantahay abd aziz gudaan way nagaynta saaxiibeyal barnaamijka uu soo saaray daacad aniga umar aan halkaan idin kaga soo jeedinayay saaxiibkay abukarna uu farsameeyay wararka caalamka abd aziz ay kala yaa inoo akhrinayay si toos ah suudiyaha city ee muqdisho ay idin kaga imaanay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana qiyaaray isma dhaafno